mid ka mid ah masaajidada degmada Burtinle ayaa waxaa laga bilaabay tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyadoona uu ka qayb galay maamulka degmadaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burtinle ka soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami. Halkan waa masaajidka Dalcadda ee degmada Burtinle, waana masaajid qadiimi ah oo fac weyn marka laga hadlayo taariikhda degmada Burtinle. Waxaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo loo soo agaasimay si mug weyn oo milgo ku dheehan tahay. Ujeedka munaasabaddan ayaa ahayd dahfurka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo laga bilaabayo masaajidkan. Waxaa ka soo qayb galay madashaan barakeysan ee lagu ibafurayay barashada macnaha hadalka eebe mas-uuliyiinta maamulka degmada Burtinle, culimada oo diinka degmada, waxgarad nabadoono iyo marti sharaf kale oo intooda badan ka faa'iideysanaya fursadan la mahadiyay. aan ku sii bayaanshe isla kulankan waxaa lagu soo gunaanadayay kitaabo dhammaaday oo isla masaajidkan ka socday. Ugu horreyntii Sheikh Maxamed Wali oo ka bilaabay masaajidkan tafsiirka horena kitaabo ugu akhrinayay masaajidka ayaa si rasmi ah uga bilaabay masaajidka tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo lagu baranaya macnihiisa. Makiyatun waa suurad oo maki ah, waxay ka mid tahay suwarka Qur'aanka Kariimka ee Makkiga ah. Waxay u hadlaysaa suuraddu usluubka iyo qaabka Qur'aanka Makkiga iyo suwarka Makkiga uu u hadlo ayay suuradda u hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa caqiidada, waxay ka hadlaysaa sifaatka Ilaahay, waxay ka hadlaysaa tawxiidka. Suuraddaasi marka waa makiyatun. Inay suuraddaasi maki tahayna waa qowlu akhar alculamaa, culimada badankooda sida ay qabaan waa sidaa inay suuraddu maki tahay, iyadoo ay jiraan aqwaal kale oo tilmaamaya suuraddu laba jeer inay soo degto mar ay Madiina ku soo degtay, sida Imaamu Mujaahid oo kale uu qabo. Suuraddan waa 7 aayadood, waa 7 aayaad. ولقد آتيناك سبعا من المثاني سورة الوت المامي ويان سورة كلمات كير وعلماتن يتدوى كلمة حق حروف أهان بقول أفرتا حرف أو بقول أفرتا يكو حرف أي الوت المامي مركي رسم أهان لفيريو لفظ أهان إلى بقول أفرتا يتدوى سورة waxay leedahay magacyo tiro badan oo ilaa 20 magac ku dhow. Magaca ugu horeeya oo ugu caansan waa Faatixatul Kitaab, kitaabka lagu furfurtay Kariimka ah, furihii kitaabka weeyaan. Waa meeshuu ka bilaabanayay xagga tartiibka Qur'aanku qaabka ugu qoran yahay, ama xagga nusuulka qaabka Qur'aanku u soo degay, Faatixadu uma soo degin. Qaar ka mid ah culimada oo diinka, waxgaradka iyo nabadoonnada degmada Burtinle oo ka soo qayb galay kulankan ayaa bogaadiyay Sheikh Maxamed Wali. Qur'aankan ummada Ilaahay ku koryeelaya, ku sharfaya, kuwa kalena Ilaahay waa ku dulaynaya. Ilaahay kuwa Qur'aanka ku sharfa, Allah inaga yeelo maqaamkooda. Qur'aanka kuwa Ilaahay kor ugu qaada, Allah inaga dhigo walaalayaalow. Qur'aanku waxa ina dhex yaalla, waxa ugu qaalisan wey. Ha ku darman kuwii canaanta ay uga timid waaxidul axad ka xaggiis rabbigii koonkan lahaa, kuwa canaantay oo yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Salaam bacdigeed, runtii caawa waa habeen aad iyo aad inoo ku qiimo badan oo aynu isugu nimid. Waxa la isugu yimaado wixii ugu qiimo badnaa oo ahaa iftitaaxa iyo bilowga kalaam rabbil caalamiin iyo ikhtitaamka intaas oo kitaab oo fanuun ah ama mudawal ah oo sheekheennu uu akhriyey Sheekh Maxamed Wali. Habeen qiimo badan weeye, Ilaahayna waafajiye baan u mahadcelinaynaa. Kitaabka Qur'aanka iyo culumtoo dhano martiba inoo tahay, khaasatan majliskan aan joogno, tafsiirka lagu akhrinayo oo sheekhu u diyaar garoobay inuu akhriyo, ha laga faa'iideysto walaalayaalow. Jahligu waa in la harayaa, sida horey looga sheekeeyey. Waxbarashada iyo tacliinta iyo maaragtay horumarkuna waa innaga iyo beledkeenna iyo
أديت بواحد من علنيا نمبان عما شايخذا مساجد هذا كتبتك آخر سوا هلك كفدها أو إلى الدين تزفى فيها الشيخ محمد وهذا الله بيت ممكن كتاب الله شعري وحن قاتين الشيخ محمد سود ما هي ما دام أن حلوه الشعري والشيخ محمد سحق يسكسو كتبتين هذا التفسير كفر يا شاء الله تعالى وحن ما هذا علنيا الشيخ محمد ولي ورنتي انتو دقمدة شوغي وحوين كسو سيادي وينين تشعائر تا اسلامك الشيخ محمد ورن وحلين اتشري حسنات لسوكو بكنا الله سيو دنبقي سنا الله دافو دنبقي وارد كسنا الله دافو اهل كأوتي عليا هاي دمان تورنا وينقو اقوه الرينو اينا كتابك الهي كردقنو كو الهي وافتي الله اينا كوادقو إله دينتنا جعلسي اللهم اجعلنا من أهل القرآن اللهم اجعلنا من أهل القرآن اللهم اجعله لنا حجة يا رب العالمين ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين اللهم اجعل لنا حجة يا رب العالمين دوميها محكمة درجة الكوبات إذن ماذا برتلنا محمود أحمد جامع أيها كبرى روشي بلشدة قيبة هذا كلا دون برشدة دينة إسلام كأحكام تيدا وحانو اسكبرى روشينينا إنانو aad ugu faraxsanahay kitaabtan oo dhamaatay inaannu joodiga dadku soo bixiyay mahad celin ma seenayna qow mahad celinayna dhalinyaradii baranaysay dadku ku taxana sidoo kale tafsiirka hadda inoo socda oo inoo bilowdeena waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga faa'iideysto doomiyaha degmada Burtinle ahna duqa golaha deegaanka ee degmada Burtinle oo soo xiray gunaanadka madashaan barakeysan ayaa u mahad celiyay Sheikh Maxamed Wali oo tafsiirka quraanka kaliimka ka bilaabay masjidkan waxa la isugu yimaado oo la weynayo kalaamka Ilaahay ba ugu horeeya runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo munaasabadda runtii lagu bilaabayo tafsiirka quraanka kariimka oo runtii ah sheyga ugu horeeyo diinta in la barto waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sheekheena Sheikh Maxamed Wali oo runtii dad badan oo raabtan la ah iyo in kale ka sii badan oo deegaanada kala ah diinta iyo wacyiga gaarsiiya Ahmed Abdulghani Iglami wararka Somali Cable Portland